cilmiga iyo tayada iyo wax soo saarka qofka kelima aha inuu iskool aado, dugsi sare ka baxo, jaamacad aado, PhD diyaariyo. Laakiin waxbarashada iyo cilmiga iyo kobaca aqliga iyo kobaca shakhsiyaadda iyo horumarka tayada qofka waa inaad maalin kasta ilaabsatid +1+1. Waxaa la yiraahdaa inaad adiga kororsatid aqoon dheeraada, inaad wax badan akhrisid, inaad xoogaa run ah raadisid, inaad baratid sida loo sameeyo researchka ama cilmi baarista. Badanaa dunida horumartay waxay sameeyaan cilmi baaris. Cilmi baarista waxaa lagu sameeyaa dadka habdhaqankooda, dayliga iyo noloshooda, iyo sidii maalin kasta isbeddel ay ku sameyn lahaayeen. Haddaba ha sugin iskoolan ka baxay, jaamacadan ka baxay, waxaan ahay nin mutacallin, waa caqli badanaa ha sugin. Maalin kasta isku day inaad wax cusub baratid, inaad caqligaada kobcisid, inaad raadisid cilmi iyo wax tayo leh ee aad wax ka faa'iideyso. Waqtigaadana ilaasho, ha isaga lumina waqtigaada baraha bulshada. Energigaadana yuusan kaaga dhammaanin meelaad wax ka faa'iideynin. Ha kobac cilmigaada, ha kobac caqligaada. Noqo qof garaad sare.